boqol iyo labaatan iyo wax ka badan dowladood ayaa iskugu yimiday halkani. Waxa ayd muujinaysaa halka ay Soomaaliya maanta joogto, waxa aan ka faa'iidaysanayna fursaddani maanta in aan soo eegno waddankii, ka faa'iidaysanno mujtamaca intan leegee isugu yimid, in aan hambalyadii shacbiga Jabuuti ee walaalihiin aan niisidno, in aan hambalyayno madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo guushii uu soo hooyay, sidoo kale inaan hambalyayno, aanan mahad u celinno madaxweynihii outgoing buuraha Ingiriisku ee madaxweynaha xilka imika wareejiyey. Waxa aan hambalyo gaar ah aan gaarsiinayaa isagana Sheekh Shariif, oo isaguna waxa hawshiisii iyo xil wareejistiisii aan ka qayb galnay oo si wanaagsan isaguna u gutay hawshiisa. Sheekh weyn baa jooga halkan oo la yidhaahdo Jawaari, oo isaguna udub dhexaad ka ah habsocodka iyo dhismaha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee cusub, oo dee dadkii iska diideen inay ruqseeyaan kolka uu yani hawsha uu qabtay iyo taa soo socota uu doonaya inuu qabto. Waxaa muuqata inuu yahay nin hawlkar ah, weli waad shaqaynaysaa, inkastoo timuhu ku cadaadeen. Guddoomiyaha cusub ee sanadkana waan hambalyeynaynaa isagana, inkastoon weli isgaranaynin. Sidii awalba aan u joogaynay baan u joognaa, madaxweynaha cusubna si gaar ah ayaan doonaynaa inaan ugu muujinno kalgacal iyo wada shaqayn, iyo wixii annagu aan ku dhaanno inaan la garab taagannahay muruq iyo maal intaba, annaguna wixii aan tarno, wixii aan karno, hagar la'aan inaan idin garab joognana inaad ogaatiin baan doonaynaa. Soomaaliya ha noolaato. Taageera waligiin. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.